يا جماهير شعبنا وأمتنا ويا كل من يسمعنا في العالم، إننا في هذا الصدد نعلن بعون الله أننا وثقنا حتى الآن تدمير أكثر من 160 آلية عسكرية صهيونية، تدميرا كليا أو جزئيا منذ بدء العدوان البري للعدو، منها أكثر من 25 آلية خلال 48 ساعة الأخيرة. كما ينصب مجاهدون الكمائن للقوات المتحصنة في البنايات المهدومة والأماكن المستهدفة والأرض المحروقة. وطاي ابو عبيدة وحو شيغي بقول لحدن إني هدا مريان انت اي بربريين مركي دغالك او بلوضي الى حد وحو سيدو كلي ابو عبيدة شيغي شن الى لباتن إني ساعدي وقد بي دغالك دعي اي كو بربريين وحي ابا كلي او كهد لي وحتاي وحان او غصو بحنو رحي دوك وحان او غن نميد كر waataa kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysaa meel kasta oo aad joogtaan barnaamijkeenii habeennimo ayaanu gudagalaynaa qodobo muhiim ah noo soo socda abu cubayda oo hadlay dagaalka halka uu marayo xaaladdu halka ay marayso tirada ciidanka israa'iil oo korortay dhammaan way noo soo socdaan iyo qariidadii aynu barnaamijka kusoo gabagabaynaynay balse waxaynu rabnaa markan inaan ku bilaabo maadaama aan maanta kasoo hadalnay shir ay madaxdii islaamka oo dhan isugu tageen oo laga filayay inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo badbaadinaya shacabka Gaza maadaama madaxdii dunida islaamka kuwoodii ugu waaweynaa oo dhan ay halkaa ku sugnaayeen iyadoo falastiiniyiintu ay sheegeen taariikh inay qormayso. Adduunka dadka hadda hogaaminaya inay taariikh madowgeli doonaan waa kuwa dunida muslimka, haddii ay ku guulaysan waayaan wixii karaankooda inay ku bixiyaan in Gaza la badbaadiyo iyo dadka rayidka ay lagu maadayo. Haddaba marka maxaa kasoo baxay go'aamadii goor dhow la shaaciyey? Ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago kuwii ugu waaweynaa go'aamadaas oo aan halkan idinkugu soo koobayo. Haddaba sida lagu qoray Aljazeera sida ay daabacday waxay leedahay bayaankii shir madaxeedka carabta iyo kuwa islaamka ayaa loogu baaqay in la joojiyo hubka Israa'iil la geynayo. Waaye bayaanka marka ama go'aanka kama dambaysta shirka uu isku raacay waxaa ka mid ah qodobada ugu horreeya in madaxda wadamada islaamka iyo kuwa carabta ay si wada jira ugu baaqayaan in la joojiyo oo la burburiyo xayiraadda saaran magaalada Gaza, sidoo kalena in markaa laga shaqeeyo sidii loo gelin lahaa magaalada Gaza howlaha bini aadamnimada iyo gargaarka adduunku uu ugu talagalay. Marka qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobada ugu adag, in la jabiyo xisaarka ama go'doominta saaran Gaza. Macnaha dowladaha islaamku waxay ku heshiiyeen inay jabiyaan go'doominta saaran magaalada Gaza qaabkay doonaanay u jabin karaan, waa ka hadli doonaa, iyo in xoog lagu geliyo gargaarka degdega ah oo marka qasab lagu geeyo. Qodobka labaad waxay ku heshiiyeen dowladaha islaamka iyo kuwa carabta ee wada jira, waxay ugu baaqayaan dhammaan dowladaha hubka siiya Israa'iil iyo rasaasta inay ka joojiyaan. Waa dowladaha reer galbeedka iyo Mareykanka ayay ugu baaqayaan inay Israa'iil hubka ka joojiyaan. Qodobka kale ay soo saareen waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa weerarka cadowtinimada leh Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo sidoo kale dembiyada dagaal iyo majzarada ama xasuuqa aan loo meeldayin ee bini aadamnimada ka dhanka ah ee ay galayaan xukuumadda ixtilaalka isticmaariga yiraahdeen, xukuumadda gumaystaha ee dhibaatada geysanaysa. Luqadan marka ay ku hadlayaan aad ay u adag tahay wadamada islaamka. Waxaa sidoo kale ay soo saareen go'aamadooda ka mid ah ee shirka madaxda carabta iyo islaamka waxay ka hor yimaadeen waxyaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheeganayso dhibaatadan ay geysanayso inay markaa tahay difaacu nafsi. Waxay leeyihiin ma loo marmarsiyoon karo wax difaacu nafsi ay arrintaa tahay ma jirto.
waxay soo kale wadamada carabta iyo kuwa islaamku ugu baaqayaan adduunyada inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga hadlayo nabadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Golaha Islaamka iyo carabta kulankoodii waxay ugu baaqayaan kulanka qodobkan isaguna wuu adag yahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay dhammaystirto baaritaanka jariimada dembiga ah ee ay Israa'iil ka galayso dadka Falastiin, gaar ahaan waxa ka dhacaya Gaza. Haddaba ugu dambeyntii, golaha Islaamka iyo carabtu waxa ay ka dalbadeen golaha amniga qaraar degdeg ah inuu ka soo saaro arrintan si loo joojiyo weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza. Waa tahay marka dhowr qodob oo aad u adagaa ku jira. Waxaan leeyahay markan madaxda Islaamku go'aamo fiicanay gaareen, laakiin fulintoodii inay fulinayaan iyo in kale iyo qaabkay ku fulinayaan waa gooni. Kow, in la jabiye yidhaahdeen, fiiri, xisaarka saaran ama go'doominta magaalada lagu hayo waa in la jabiyaay dheen. Labo, waa in xoog lagu geeyaay dheen gargaarka magaalada Gaza. U fiirsada, waa adag tahay, luqadahaas lagu hadlayo aaday u adag yihiin. Marka dhowr qodob oo saasa oo aad u adag ayaa halkaa ka soo baxay, oo runtii shirkan waxaa leeyahay kii ugu adkaa ee wadamada madaxda Islaamku ay kaga hadlaan arrintan ayay ahayd. Waaye marka markan waxaanu u gudbaynaa marka xaaladda dagaalka halka la kala marayo. Horta, tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee dhintay, wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay 11,000 oo qof in ay ka badan yihiin dadka dhintay ee Falastiiniyiinta tan iyo markii dagaalku uu bilowday ilaa maanta. Waaye marka waxaan u gudbayaa marka Falastiiniyiinta, waa ka gudbaynaa Israa'iiliyiinta. Waa tahay marka ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin tirada ciidankeenii magaalada Gaza ka dagaalamayay saacadihii lasoo dhaafay kore way korortay. Waa idii sheegay xalay ilaa maantay dagaalka ka dhacay halkaas Israa'iil say ugu dagaalantay inay cisbitaalkaa tagto Ashifa, iyo sida loo jabshay oo looga gubay taangiyada waa la yaab. Waxay iyadu haminaysaa oo ay leedahay isbitaalkaas iyo hareerihiisa iyo hoostiisa godada ku yaallo, godadkaasaan tegaynaa. Anta godadka maxaa ka sokeeyahe? Mushkilaa dhacday. Abu Cubayda idiin soo wadaa oo ka sheekeynaya 8:40 saac wixii dhacay. Marka waxaan galaynaa Israa'iil meeqay tiri waa naga dhimatay. Waaye Israa'iil waxay leedahay waxaa sare u kacay askarta nooga dhimatay dagaalka ka soconaya Gaza waxayna gaartay tiradooda 43. Wariyaha telefishinka Al Jazeera ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamada Israa'iil war saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in 5 askari dagaalkii Gaza saacadihii lasoo dhaafay ay kaga dhinteen, taasoo ka dhigaysa tirada askarta uga dhimatay dagaalka 43. dagaalka lugta tan iyo markii uu bilowday oo ah 7-20 bisha Oktoobar ayuu dagaalka lugta bilowday. Marka ilaa maalintaas, ilaa hadda, sidaas ayay marka xaaladu tahay. Waa tahay markan waxaynu u gudbaynaa dagaaladii iyo wixii dhacay iyo afhayeenadii. Hadda oo aan idinla hadlayo, waxaa dhammaaday shirka jaraa'id ee uu qabanayay afhayeenka ciidamada militariga ee waddanka Israa'iil, Daniel Hagari. Daniel Hagari dhowr qodob baan ka noodgareeyey intii shirka uu socday. Wuxuu leeyahay Daniel Hagari, kolley sidii la filayay kama hadlin, maanta waa u tegi doonaa Abu Cubayda iyo wixii uu soo bandhigay iyo waxa uu sheegay waa tegi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheego ninka la yidhaahdo Daniel Hagari wuxuu leeyahay waxaa istikbaaraati ama arin sirdoon aynu ku haynaa meelaha lagu kala haysto dadka nala ka afduubay meelaha ay joogaan xogaa ka haynaa. Sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey horumar aan samaynay. Wuxuu sidoo kale isagu aanu marnaba soo hadal qaadinin, ma beeninin
أما وارون مدنا مدهين شاقة شادة قسام أي لادة هاي وحاسو لباتا عمان تسميني مركا أرنتا موسى سو هذا القادين وحو كالو شاقة أرنتا مهمكا فرنتا مهمكا وحالي وحاكم دا وحو يري way dheeraan doontaa dagaalka dhulka ah aan kula jirno nimankan naga soo horjeeday waqti badan buu qaadan doonaa haday tahay Gaza dhinaceeda koonfureed iyo dhinaceeda waqooyi sheekada waa dheeraanaysaa wiil marka arrimahaas uu ka hadlay iyo waxyaabo kale wariyaashu ka weydiiyeen arrimaha Suuriya iyo waxa kan iyo meelaha kan marka sida caadada ah Israa'iil haduu yahay wasiirka gaashaaniga ama haduu yahay afayeenka saaxada waxay ka dhacay kama hadlaan macnaha meesha waxay ka dhaceen waxaasaan qabannay nimankaasaan aan soo qabannay intaasaan dilnay intaasaan aan ka soo qabannay raggaas waaweyn aan qabannay gududkaasaan soo helnay waxaas ma dhahaan marka warkiisu marka intaasaa ku soo koobay marka warka cajiibka ah ee caawa la sii daayey waxaa sii daayey ninka la yiraahdo Abu Ubayda maadaama 8-4 saacadood dagaal culus uu dhacay waaye marka Abu Ubayda waxyaabo muhiim uu ka hadlay haddaba waxyaabihii uu ka hadlay intaana gudagalin marka hore Al Jazeera warbixin ay ka qortay aadin tuso Abu Ubayda oo caawa soo hadlay waxay leedahay Jazeera wuxuu sheegay inay burburiyeen 160 aaliyadood oo marka isugu jira taangiyo baabuurta gaashaaman ka tarabiilo dhammaan qalabka ciidamada ay wataan 160 burburinoo yiri macnaha tirada guud waaye intii dagaalku uu bilowday dhulka ilaa hadda inta ay marayaan oo maaratay ay burburiyeen marka warbixinta Abu Ubayda marka way sii socotay wuxuu kaloo leeyahay 48 saacadood ee lasoo dhaafay keliya waxaanu burburinay 25 aaliyadood uu leeyahay oo ka mid ah aaliyadaha militariga Israa'iil weerarkii ay soo qaadeen marka 25 ayaanu halkaa kaga takhallusnay ayuu leeyahay Abu Ubayda. Abu Ubayda sidoo kale wuxuu ka hadlay in dagaalkii ugu dambeeyay uu ahaa mid aad u culus oo ay isticmaaleen Israa'iiliyiinta hub madaafiic nooc kasta si ay markaa u burburiyaan oo ay uga hortagaan waxa ka dhacayay halkaas waa tahay marka Abu Ubayda hadalkiisa haddaan waxooga idinka maqashiyo waxa uu yiri تدمير أكثر من 160 آلية عسكرية صهيونية تدميرا كليا أو جزئيا منذ بدء العدوان البري للعدو منها أكثر من 25 آلية خلال 48 ساعة الأخيرة كما ينصب مجاهدون الكمائن للقوات المتحصنة في البنايات المهدومة والأماكن المستهدفة وطاي أبو عبيدة وحو شيغي بقول يلحدا إني حد مريان إنت أي بربريين مركي دقالك أو بلوضي إلى حد وحو سيدو كلي أبو عبيدة شيغي شن إيا لباتن إني ساعدي وقد بي دقالك دعي أي كو بربريين وحي أبا كلي أو كهد لي وحتاي وحان أغسو بحنو رحي دوك وحان أغنمت كر ayaan uga nimid waxaan uga soo dhex baxnay gurihii iyagu ay duqeyeen ay burburiyeen intaasoo meel ayaan uga soo dhex baxnay waana jabinay wuxuu dhahay inta soo socotana waan la sii dagaalami doonaa ilaa marka ugu dambeysa aan ka adkaano marka Abu Ubayda marka hadalkaas ayuu jeediyey marka wuxuu ka hadlay guulaha ay maanta gaareen sida ay wax u burburiyeen iyo waxa ay halkaa ku baabi'iyeen waa tahay marka markuu Abu Ubayda hadlo markiiba video waa daba socda oo marqaati ah wixii maanta ay keeneen 25-kii wixii iyadoo nagta la isku hayo videogiina Al Jazeera ayaa laga sii daayey isagana isagoo markaa iyagoo dagaalkii uu socdo oo dhagaha la iska garaacayo marka
fiidiyowga aan idintu soo sawiradiisa sida ay wax u gubayaan, sida ay wax u baabi'inayaan. Marka waa arki doonaa sawirada, inkastoo fiidiyowyada ay aad u adag yihiin in la sii daayo, sawirada ayaan isticmaalaynaa. Marka sawirada sidaa arkaysaan waa kuwan, halkaasaa la iyagii dagaalka ku jira, taangiyadii la gubayo, la sii calaamadaysanayo, la qarxinayo. Marka fiidiyowga waxaad ka daawan kartaan Aljazeera ayaa ka heli kartaan. Marka gashaan YouTube-kooda, barnaamijyada hadda ay soo geliyeen oo ugu horeeya, halkaasaa ka daawan kartaan. Marka waa idiin sheegay, marka nimankan marqaatigooda iyo waxooda iyo way isku wataan waayah. Marka qaybta ugu dambeysa, marka waxaan tegaynaa khariidada halka la kala joogo ayaan balgelaynaa. Waayah, haddaba Aljazeera marka sidaad arkaysaan waxay marka hore ka bilaabaysaa khariidada Gaza. Gaza waa wada guduudan tahay, macnaha dhiig ayaa ku socda. Diyaaradihii Israa'iilna way dul taagan yihiin, duqeynay ku hayaan, iyadoo intaas lagu hayo leeyahay marka oo saas ay u duqeynayaan oo dadkii u laynayaan, wax natiijo ah oo caawa soo kordhay ma lahay leedahay Jazeera. Waxayna tusinaysaa weli ciidamada Israa'iil inay dhinacyada ka taagan yihiin goobtii ay doonayeen inay galaan, iyo mustashfa Shifa iyagoo kasii sikaday xoogaa gadaal uga baxay istaalkii ay ku soo dhowaadeen ee Ashifa. Meelaha gubanaya waxa la gubayana waa taangiyadoodii. Aljazeera marka waxay leedahay, waxaa naloo sheegay in taangiyo fara badan iyo hub fara badan dagaalkii xalay ilaa maanta looga gubay halkaas, inkastoo Abu Cubayda uu sheegtay isagu in ay saacadihii lasoo dhaafay ay 25 gubeen, halka xisaabta guud maalinkii dagaalku uu bilowdayna 160 ay dhaheen. Haddaba barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay ahaayeen dhinaca Israa'iil, dhinaca Xamaas, wixii kasoo kordhay, wixii oo dhan ayaan idinla socosiiyey. Wixii soo kordha waa isla socon doonaa haddii Allah awood ilii ka raali noqdo. Caawa waxaa leeyahay sidii xalay ma aha, waxoogaa way degan tahay, laakiin saacad kastee Israa'iil soo qaadi kartaa weerarka. Israa'iil waxaa ka go'an isbitaalkaa sidii ku tagtaba inay tagto, godadkan meesha lagu sheegay bal inay soo fiiriso, laakiin nimankan ayaa jilbaha u aastay. Haddaba waa arki doonaa natiijada dagaalkii wuxuu ku dhammaado. Aad aad u mahadsantiin sida barnaamijka aad ula socotaan oo aad maaragtay uga qayb qaadataan. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo sabdi aan idiin soo gudbiyey, iyadoo barnaamijka kii ka horreeyey isna aad ka heli kartaan macluumaad aad u xiiso badan oo marka aad ka daawan kartaan YouTube-ka iyo Facebook-ka. Barnaamijka sheer gareeya oo like saara haddaad ku cusubtiina, subscribe saara YouTube-ka haddaad ku cusubtaa, Facebook-kana follow garay. Inta aan barnaamijka lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.